maanta ajandaha waxyaalihii aynu hawsha ka qabanay waxaa ka mid ah warbixintii wasiirka horumarinta biyaha oo ka warramay xaaladda dalka ee biyaha, isla markaana sheegay dhibaatooyin taagan oo roobka yaraaday awgeed howlo badan naga soo socdaan. Dhibaatooyinka talabixintooda waxaynu u diray guddi wasiir ah inay kasoo talabixiyaan wasiirka arrimaha horumarinta biyaha, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintii xeerka ansixinta ciidanka dabdabiska ee ahaa qabyo qoraalka wuu nagu tardheeraaday. Sharciyada badan iyo qodobada badan baa la iska soo jeediyey oo la yidhi barkuwaana aada loogu hubsado. Marka waxaynu u diray isagana guddi iyo garyaqaanku ay isla soo eegaan oon shir dambe ku ansixino oo doodaha aynu ka doodnay isu ururiya wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorsheynta, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Shantaa wasiir iyo garyaqaanka guudaha ay noo keeneen arrintaas ay halkeedii soo dhabdoodeedii isu ururiyeen shirka dambe. Waxay aynu qaybinay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan jecelahay in lasoo akhriyada labadaa wiig oo wiiga dambe aynu taas u galno. Wasiirka diinta awqaaftu wuxuu inoo keenay shirkii hore siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada. Arrintaa waa lasoo akhriyey, dood badan kama imanin. Waxaan umaleya waa xeerkii ugu badnaa kalsoonida hela mar qura diiwaanka sakada haloo ansixiyay siyaasadda. Xeerkiina waa lagaas weeyey, isagana insha allahu saa fudud baa lagu ansixin doonaa. Marka inta oo gool inaanu ansixino diiwaanka siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada gacanta ha taagto. Waay aradrego, yaa diideen? Yaa ka aamusay? Dhammaan waa la isku raaca ina ka aamusay inaan diiday. Maasha allah sheekh alaba intaasay noogu dhan tahay. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. La soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydyahaaga maaliyadeed.